أريانا كلامان يبرق هو مالنتي على الصوماليات الأركية على يهاو هادين هاليلين على يهاو هادين هاليلين ولي قادسناو وعبد الله هسه ولا بدلو على كصومال لامبا لوقا ضاي على يهاو هادين هادين هاليلين ولي قادسناو وقادسناو ورنوس مسكالن قبميني على كونفر قلب دولي بلنغالي لانكي سبارو ستشي هيليس سيدي فداني سانتييوا هيا ايغه ولا قوسشاد مديبا نغه مودن ور كلامان اي وا مالنتي علانكه نو عرتي او لسميه يا دغالك عيلان شي عبد حاشيه صالح علي هودن جوغي حو مداله كو عيرشي ور دلبوتيد علان لي مكاكا او سن هاو امور قنسن هاو ليره وارنما يا دغالكن صالح يا عبد حاشو دخهيا سومالان هل احترافيه الاحتراف ما يم يو قدشاي ور بو هشيش سومالان توبيا لاغشاي وا سحانيه وا قلدن اما اسكو قبتين ور لبدوده اما deni iyo kulmiye kale yihiin war kale maane waxaan idin weydiyay 23 milyan oo dollar oo wasaaradda diinta iyo qafta aruurinayso xagee la wada xajkiina ma dhawee oo taasi Soomaa wax bidlan xajka ku diiday warana markaas amal waliba galbiga jigga gaaray heesti oo leeray adaa moogo hurde Soomaali waa mashruu war kale maane mashruu xajka sanadkan waa la soo hormariyay waxaan agaasnaa wasaaradda diinta oo qafta ku dhawaaqay iyadoo aan tartan loo qaban shirkadii adeega xajka in la bilaabay diiwaangelinta xujaayida lana qaban ya baasaboorka iyo 2000 dollar hormarisa dadkuna ay gaarayaan 11500 qof markii min 2000 hormarisa lagu dhufto waa 23 milyan oo dollar oo dadku markii ay maqleen madax gacanta la saarteen war kale maana waxaan idin weydiyay xadku waafaq u yahay ramadaan intaan la gaarin kii dhinta lacagtiina laga qaatay si la yeelaya oo baa dawladda lafteeda lacag hormarisa inay u baahato soo madhici kadho oo deynti ay qaadaleen miyey rabtaa dawladda inay uga maaranto baa dadkaaga waxaad ka heli kadho shisheeyaan aad ka raadi samahan war kale maana maanta markii golaha aqalka sare ay isku maan dhaafeen dooda kursiga ra'iisul wasaaraha kuxigeenka Soomaaliya Saale Axmed Jaamac kadib gudoomiye Cabdi Xashiye go'aan soo saaray wuxuuna ku dhawaaqay koox sida ku cad qodobka 19aad farqada koowaad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadaba xilliban Saale Axmed Jaamac Muuse soo xadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka afar kal fadhi oo xiriir ah mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa sidaas daraadeed wuxuu lumiyay xubinimadiisa aqalka sare ee baarlamaanka qodobka labaad waxaa lagu wargelinayaa hay'adaha ay qusayso inay soo buuxiyaan kursiga banaanaaday iyadoo loo marayo hanaan waafaqsan dastuurka oo wax sanad uma dhuntaa war markii horeba dastuurka kuma qornayn xilibanada aqalka sare ee golaha fulinta ka mid noqdaan war horta kursiga baarlamaanka xiliban Xamse Cabdi Barre ma la buuxiyay oo isaguna ma farkal fadhi buu shirka ka maqan yahay war horta kursiga Italiyaana masuugta sanbalowshe ma la buuxiyay warba dadka maxaad ku haysta koobka baa buuxsan waayaa lagu yiri war kale maana isugu gaayliyaasana xiliban general Tariya Landero shub kursiga ilaan tirgan ay rakor male sababtoo ah lafta garayna kaadan ay qodhay xiraday kaas waa Landero banaan digay war kale maana war ma haysana gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ma wadayn cusub u dhisay degmada Hodan ino dal heeslan ko balin oo ay waliya no war ma la dhano kharan ka dhigayaa buu yiri gudoomiyaha degmooyinka ay u deedeen miyuu yiri war gudoomiyaha gobolka Baraaldir Madala wuxuu yiri asagoo degmada Kaaraan ka hadlaya Kaaraan waa inay la tartantaa oo lamid noqotaa degmada Hodan war kale maana waraadnaan hubsanad waligeen ba ku soo boodiine malaha intaas aad soo shaqteen oo aadayee gudoomiye Cali Fahle ayaa intii degmada kala shaqeynaysa ba shaqadii waa laga joojiyay mashaarkiina waa laga joojiyay tababar iyo dhaqan celinna waa loo furayaa baa la yiri warba horta Soomaalidu ninkii wax qabtaa maxay laba u qabtaan nin war waxaa la yiri hadda koor gudoomiye gobolka Baraaldir Taabid Cabdi Maxamed madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii jooga uu ka taageero badiyay kadibna waxay huri weydeen xilka laga qaado marka hadda Cali Fahle macaankii uu ka dheereeyay oo madalo ka taageerayaal badiyay wah degmada hadan dhan jidid dheer iyo madus interloka safay iyo ishaartis gorad waayaan waran waxaan la yaabanahay hadii maamulkii degmada dhan shaqadii laga joojiyay gudoomiye ku xigeenka la leeyahay xilki uu sii haynaya isagu soo maamulka kamid ma hayno ku dambi ma ahan oo baa waynu jeeb ku jira soo ma dhici kadho war gudoomiyihii iyo consulki oo dhamaa hadii shaqada laga joojiyay saaxiibin kamida meesha loogu reebay war kaligiisaas ay shaqaynaya lagu yiri baa maxamed lagu kalsoon yahay baa bal ala kulli hal war yidhamaantiis gudoomiye Cali Fahle intii uu joogay degmada Hodan inuu wax badan qabtay waa muuqataa he war jiraaba akaru iman aryaana kala maanay war ma haysiin raadiyo kulmiye markii toddobaad ee kaalinta koobaad warbaahinta u gashay oo maxay october ugu soo aadeen markaa hayaa oo doorashadii Soomaaliland ma madhicina maxay u degdegayaan aryaana warkayga dhexgelinay idaacadda ugu fiican inay tahay dadweynuhu u codeeyaan la yiri hay'adda Somali Business Award aanu cod bixinta
aruurisayo abaalmarinta gudoonsiisay war abdullahi miyadan maqal kulmiye kulama jirto ka mana jirto oo hadaysan kula jirayay la jidha war xafladii raadiyo kulmiye bilada lagu gudoonsiinayay markii agaasimaheeda burhaan diini faaraxinta loo yeeray biladii gacanta loo galiyay dadkii hal mar way wada kaceen waxayna dhahayn kulligood bulshadu raadiyo kulmiye bay wada kaceen war kulligood anteeniyo wixii kaybal iyo saacad inta la isku soo wada kabkabay koonka wada yaalay kal tartana markii loo qabtaba kala sareyntooda isaga karaar uga gudbo kaalinta u galee mar hadan kufkiisaba lahayn kaliigi weeyaan kor allow ka yeeshay wax badan lagu karaameeyay kariimka aqbalay oo ducadu kaamil waa u tahay kala maana waa farax kaliyo kurayadii siiye xagaad hay u siileedihin waa dhameystiray war bislow kulmiya anahay kor allow ka yeel ya deegi jari aryaadaha warkiyo kooban kulmiya kolki todobaad horta ma keenta ilaan barko kulmiye kolki todobaad horta ma keenta ilaan barko abdullah hadii uu balad joogo dadku waa isbartaa burhaan soo canfar maahan arbo burhaan soo agaasimaa raadiyo kulmiye maahan war burhaan joola waa taliyaha ciidanka Itoobiya maalin dhaweeyta warkiga uu ku hadlana dawladdu waa ka jawaabtay wasiirka gaashaandhig oo hadlana wuxuu yiri Itoobiya haday boobka iyo dulmiga naga day weeydo hilibki ceyriinka hayay dib u cunayaan war dalab abu anguuran hadda koor wuxuu yiri awadaran amxaaray ceybtan ku baday bari haday caado ku tahay oo hilibka ceyriin inaad cunto ku barashalay maanta ashar kalaan dhigay ciwaankiisu wuxuu yahay biya inaad ka caagto markii carabku ku qallalo cabta kaadidaade ciidayaan kugu arag cawaan yahay la soo diray wallahi goore Itoobiya kama xishal markaas war kale maanay war mahaysiine xali cawdayni ehdwana dabaaldegayni war abdikuuso macalanka Soomaaliya u dabaaldegaydeen oo soo tilay mamnuucay ma habada dabaaldega loo ridayayo war warkaana naga dhaxgelinay xali hiiray sida loo dabaaldegayay muqdisho xabadi aan kiridni waa la yaabay arya abdikuuso heer shabeelo todobaad ka horay xaflad deeri ahayd maxalayaad ku soo xabaala toosteen war abdulutana waa hiiran istidwana habeenki macwisleeda arbo waxma maqashaanayne barta dawladnimada barta war walow inay war ma haysane halka la isku soo baxo sida robdoonkii loo duceystay waa boorami waxina reer boorami ku duceysteen muuse biixiye xusbiga kulmiye qofkii codsiye qalad allah ku rido war waqlo isku soo baxaas xildhibaan maxamed abiimiya ka duceynay war ana wali baseen war siday galad ma hayti war galad iyo barwaaqmiyadna magla jirin war bislow ma waxay ka wadaan galadaan suugeeniyo waqtigi wayna soo galaye war cid walba codkeeda ku cilbaxaysaa baa la yiri war madaxweyne muuse biixiye hadda koor wuxuu yiri fartiina eedi doontiin warba wada kala u jawaabay baa wuxuu yiri hadaanu shalay fartayada aadnay hadda maanta baa nagu taala war kala maanay war ma haysana musharax faisal cali waraabe waxa codka duway boqor buur madow hayee waa soo qirxiyeeyay uba wada goor muciyalka tiktok oo kala noqday waa laga garbaxaya ma loo qaaday war walba weynay boqor ka ciyaarta ka daaya war warka hanaga dhex gelinay faisal waxa boqor buur madow ku yiri waad ogtahay oo muuse aniga hadda koor kaala hadlay cirana waad ogtahay inaan awal aqbalay inay dhimasho ka xigan marka Soomaaliland ayaad ku tala gashay inaad burburiso muuse aniga hadda koor ka celiya asagoo leen ninka taag uma haynay inaga daa wuxuuna yiri waxa aad samaysay biriyan ka hadli doona hadda boqorkii codka ka duubay ayaa kala horumaro sii daayay hayaa hadda boqorku abdeeyde oo waqlo sida loo aaminayaa in qofkii la soo hadlaba codka ka duubaya war xilli doorashada lagu jiraa in cod la iska duuba eed maaha arriyadaha samigay abdullana waxa uu yiri haliya cod aan baa hol aha wax loo heshiisi aha haboon haliya cod aan baa hol aha wax loo heshiisi aha haboon war abdullahi doorashada Soomaaliland hol lagu ma qabto tiino kalena maaha war kala maanay war ma haysiine degmada Xeelbuur waxa ka dhacay weerar aan horey loo arag hayaa ma khawaarijti isku bilowday war ma cirka lagaga yimi oo boo daacish tii soo gaadhay war kala maanay wax ma dhageysataan warka iga dhaxgelinina rag xani iyo gubayaan baa ku dheelmaday oo waliba isla dadkii deegaanka ah xabsiga iyo wixii joogayna waa ay ku tunteen laba amirna qalfay uga siiyeen dadkii gardarada xabsiga ugu xirnaana waa ka sii daayeen kadibna ayagoo nabad qabo xaga tingaarinay isaga tageen arriyadaha nimanka hadii saldhigoodiba loogu tagi kara xaal laga fiirsahaayo war abdullah waxa weerarka qaada waa macawsley deegaanka ah liiri yaa tu taleedana awda war horta bariyan maxamed lee xagee aadeen war kala maanay maanta ma taqaaniin inkastoo caruur badan dhalo ciidda labadeeda waa calanka buluga dadyahu curashadii siiye ma u wada ciyaarna anagoon gaar cid ugu leexin warba waan waxaan oran lahaa calankayga cawaalo cadowga waa jabayaaye irkayaga kababo isigaagu hawaaro war bashiiro waxaa iskeen lowday ku dayo budlaan ku dayo sidee dawladdeedu tahay
warxalan kan waa lagu goostay maadinkan maqal maanto kalana madaxana furan war walowayna isku calan ma nihine dawladda Soomaaliland mahalla gudidan yahay dadkeedu hadu tashaday mahallo daba socda war kala maanay war iyo dhamaantiis allah kala ma marantay miday